ururka dhalinyarada handis oo ururka jira magaalada Buuhool ahna urur dhalinyaro isku xilqaaday ururkan ayaa wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyagoo gacanta ku haya iskuul bilaash ah oo dhigaynta hurki ururkan handis ayaa wuxuu sanad walba qabtaa abaalmar ugu talagalay haldoorka sanadka gobolka Cayn munaasabad lagu maamuusay haldoorka sanadkan gobolka Cayn ayaa waxaa lagu qabtay madkabada qaraska ee magaalada Buuhool waxa ka soo qayb gal bulshada qaybeeda kala duwan ugu horeeyay dhalinyarada ugu horeen halka waxa ka hadashay Farax Axmed Cabdi oo ka mid ah ururka handis oo na sheegtay haldoorka sanadka gobolka Cayn ee magaalada Buuhool sidoo kale halka waxa ka dambeeyay gudoomiyaha ururka handis Suur Cabdillaah iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay sanadka runtii waa qof mudan waxaan jeclahay marka aan ku dhawaaqo qofkaasi in la wada istaago loona saacbiyo daarka sanadka 2022 wuxuu noqonayaa aqoonyahan akhriste halgamaa halaadeeg leh saxafiyad Najma Maxamuud kan aad baagu wada dhareegsantiin handis awards barnaamijkan waa barnaamij meelo badan ka dhaca ee lagu bixiyo fan farabadan ama qarash farabadan lagu bixiyo awards aad u qiimo badan ay bixiyaan dawlado iyo ururo kaalmo shisheeye iyo kaalmo sokeeyaba helaya laakiin bulshada Buuhool waxa isu xilqaamay ururka handis oo ah dhalinyarada hortiina fadhida waxba idin dheereyn qarash idin dheereyn aqoon idin dheereyn balse iyagu gartay bal inay bulshada ay ku dhex nool yihiin haldoorkooda dhiirigeliya runtii barnaamijyada ururku qabto waa barnaamijyada ugu qiimaha badan lagana sii fakaro muddo 3 bilood inta uusan barnaamijkaasi waqtigiisa gaarin waxaan ugu talagalnay inaan hal qof ku abaalmarino kana dhigno haldoorka Buuhool ama gobolka Cayn runtii qofkaasi wuxuu inaga mudan yahay hambalyeyn bogaadin iyo inaan u ducayno halkaana uu hawsha u haya ka sii wado barnaamijkan soo abaagaasimay waxaan filayaa kolay taxan u ahaa sanadihii u dambeeyay waan ugu hambalyeynayaa shaqada quruxda badan ee deegaanka u hayaan runtii bulsho iskeed wax u qabsi ku nool ayaynu nahay marka aynu Buuhool joogno waaqiceena joogno tan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka handis oo mar walba u taagan horumarinta bulshada gobolka kana shaqeeya arrimo community-gu iska leeyahay bulshada aan cid gaara aysan lahayn waxaalaygood ku mahadsan tihiin insha allah maalin maalmaha ka mid ayaad waajibaadkiina iyo motivationkiina dhiirigelintiina iyo abaalgudkiina aad heli doontaan ha ka caajisin ururka handis ururweynaha handis oo ay ugu horeysa gudoomiyaha ururka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba runtii waxay noo qabtaan sanad kasta hal barnaamij oo la magacbaxay barnaamijka handis awards oo lagu abaalmariyo marba qofkii loo arka deegaanka inuu ugu cadcada ama ugu wax qabad fiicnaa runtii barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan kulleytoole waxa gobolada kale ugu heeran waxa u qabtaa dowladahooda ama maamuladooda ama hay-adaha qaybtaas qaabilsan laakiin inaga waxaa sanad kasta isu xilqaama dhalinyaro isugu jira wiilal iyo hablo oo runtii aad u da'yar ayaa arrintaa u istaagay oo buuxiyay kaalintaas walow ay fiicnayd ganacsatada deegaanka inay arrintaa u istaagaan oo iyagu ay dhalinyarada awoodda saaraan dhiirigeliyaan haddana wariya labo waa laga yaabaa inuu kaalintiis ka soo baxay laakiin majoritygii ma hayno kulayaan hadda ma garanayo qofka la abaalmarin doono wiil iyo gabar ku yahay laakiin hambalyo ayaan sii dirayaa waxaan leeyahay hambalyo qof aad u nasiib badan baa tahay waayo boqolaal kumanaanka qof ee deegaanka u shaqeeya ayaa laga soo dhex saaray adiga laga maamuusay marka waad naga nasiib badan tahay caawur uu naga sharaf badan tahay baan ku leenahay madaawa oo halkan goor dhow lagaaga yeeri doono annaguna waan ku faraxsanay runtii farxad baan ku dareemaynaa qofkaas la maamuusi doono waayo wiil ha ahaada gabar ha ahaada waxaan dareemayaa inuu aniga iid ahaan booska inuu taagan yahay baan dareemi karaa rukaandis runtii magacooda baan aniga iska jecelahay oo mar walba mudan lay qabanayaano kasta waxaan jeclay inaan ka qayb qaato aan imaado sidii hadda maxamed uu sheegayay ilaa iyo 2018 ilaa imika inaguna aan ka warhayno waxbarasho firii ah oo iskuul ah oo laga aflaxay bay gacanta ku hayaan runtii wixii la kulul oo adag bay dhigaan ciddii aan commitment iyo la jeclaynta laga deegaankan ka lahayn way adag tahay say saas kula wadaan dee ururka arki jiray iyagoo dad badan dhiirigeliyo caawa hal qof baaba la yidhiba waa gabadh halkaa fadhida ama dee waa wiil halkaa fadhiya
arintaas waa arin amazing iyada lafteeda aad iyo aad waa bulsheed oo aad baan ugu mahadcelinaa waa arin gaar ah weeye tan waa madal lagu abaalmarin doono laguna dhiirigelin doono shakhsi kamida dadka deegaanka ama haldoorka deegaanka deegaanka wax badan u qabtay waxay noqon doontaa abaalmarin si kadiisa loo abaalmarin doono haddii aad lumidmo laguna dhiirigelinayo dhammaantiina aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen sida aad u dhiirigelisaan bulshadiina iyo dadkiina iyo deegaankiina barnaamijkan Handis Awards waa barnaamij sanadla ah oo sanad kasta la qabto oo ururku u qabto oo laguna abaalmarinayo dadka kala duwan ee bulshada deegaanka horumarada ballaaran ku sameeyey ururka Handis shaqada fiican ee ay soo hayeen ilaa markii la aasaasay waa ugu dambeysa caawatanaynu taaganahay mahadcelinta waa ka qayb qaadanayaa oo u mahadcelinayaa anuguna sidoo kale waxaan sii horumarsanayaa u mahadcelinayaa qofka halkan xafladda loo soo abaabulay intaasoo qof ka soo qayb gashay ee waqtigaa la geliyey uu sii horumarinayaa inkastoo aanan garanayn waxaa leeyahay hambalyo waxaad intaasoo waxaan marka koowaad ugu horeysa hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada reer Handis ee programkan soo qaban qaabisay iyo cidda loogu talagalay abaalmarinta caawa oo inta hadda aan fadhiyey la yidhi waaba hal qof keliya qofkaas wuxuu mudan yahay horta dhiirigelin weyn wuxuuna mudan yahay waxa looga soo soocay dadkaasoo dhan oo reer buhooda dhan looga soo dhex saaray marka koowaad marka labaad waa dhiirigelinaanana sida Handis u dhiirigelisay ay ugu taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada howlqabadka ama waxtarka ah bulshadana sideedaba inta badan waxaa la dhahaa 75% hadda waxaan filayaaba ADB madaxa la gashay waa dhallinyaro dhallinyaradu marka waa xoogga ama awoodda keliya ee dad walba ama ummad kasta ay haysato haddaan iyaga la dhiirigelin aan iyaga la saacidin waxba ma kala soconaya qabanqaabiyaashii isugu jiray wiilashaya gabdhaha aadka u qurxa badan ee barnaamijkan aadka u wanaagsan noo soo qabanqaabiyay marka xigtan waxaan mahadcelinayaa barnaamijkan dhiirigelinta ah ee lagu dhiirigelinayo haldoorka gobolka adigu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladan ama dhiirigelinta loo sameynayo haldoorka gobolka iskan keenay Handis oo runtii wax mudnaa in la qabtay qofka la abaalmariyay waxaan leeyahay abaalmarintaas aad gobolka dhan ka qaadatay waa inaad ka midha dhalisaa wixii lagu abaalmariyay Najee Maxamuud Salaah telefishka caalamiga CBA magaalada Buu Hoodlo.